ميو أقوان صدي مدحويني حسن شيخ محمود مامولكا مقالد الله أسعانو دي حارون تقوبل كصول محو كدقان يهي بيانكا او وسيركا ريمها قدها صوماليا قطا غيري جبهدا حلقاني بدوينكي او قدن بيسي كسوغني الله أسعانو صومالي لان اياي كتر سنتهاي البابكا كليي افرانيناه وإناي وضحاد اللقا شو حكومة دا مدحويني بيحي ayaa yahay aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaase waqtigan haadirka ay bedeli sidee ayay suurtagal u tahay inay magaalada Laascaanood oo kaliya noqoto maamulka madaxbanaan Soomaaliland maxay tahay danta siyaasadeed ee ugu jirta dawladda Soomaaliya taageerada jabhada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay taageerayaan maamulka laga sameeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ku sugnaa gudoomiyaha degmada Laascaanood Mustar Firdhi oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho waxana uu kulamo kala duwan la qaatay xildhibaanada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Mustar Firdhiye ayaana lagu soo sabootiyaa taageero geed sare waab ah iyo dan siyaasadeed oo la doonayo in waqtigan haadirka ah laga fuliyo magaalada Laascaanood taasi oo ku wajahan madaxweyne Dani iyo saaxiibkiisa siyaasadeed ee uu ka sameystay deegaamada bariga Sool Cabdi Rasaaq Khaliif Axmed oo doonaya inuu qabto jagada madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedkaasi ahaydna sababtii uu Soomaaliland uga jadeer wacday urguf siyaasadeed oo u dhaxaysa Dani iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigan haadirka ah keentay in talaabooyinka la qaado sida diblomaasiyiin sarsare oo ay warbaahinta xuquuqaha la xiriiray ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya ayaan marnaba mowqifkiisu isbedelin iyadoo uu waliba ka cudur daartay in uu la kulmo Mustar Firdhiye oo ah gudoomiyaha jabhada magaalada Laascaanood ujeedada waqtigan haadirka ah shaqsigan loo buuriyay ayaa ah in dana siyaasadeed lagu fulinayo maamul goboleedka Puntland ayaa hunguri weyn u qabay in uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulo waxana uu ku muraysan yahay sida oo kale si isir ahaan ah gobolada bariga Soomaaliland ee Sool iyo Sanaag iyadoo taasi meesha laga saarayo ayaana bayaankan geed sare waabka ah ama galanteedka ah uu soo baxay waxana dawladda Soomaaliya talaabada tan ay ka dhex aragtay laba danood oo siyaasadeed kuwaasi oo ay koow ka tahay in xulufada Dani siyaasadda lagaga adkaado kuwaasi oo iskaga jadeer wacda gobolada bariga Soomaaliland iyo qodobka labaad oo ah inaan la lumin kalsoonida ay waqtigan haadirka ah Soomaaliland ku qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalka labadan wadan dhexmari doona iyo sida oo kale waanwaanta laga qabo in heshiis laga gaari doono waxaana la oran karaa Mustar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigan haadirka ah laba shimbirood dhagax ku wada dilaya marka maamul la aqoonsanayona cidda bixisa ma aha wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaas federaalka Soomaaliya in laga mid noqdana waxaa ku xiran shuruudo uu dastuurkoodu qayaxayo kaasi oo daaha ka rogaayo waxa laga doonayo maamulka markaasi ku biiraayo taasina waxay ku cadaynaysaa magaalo kaliya in la taageero in aanay ahayn aqoonsi rasmi ah oo ay siisay dawladda Soomaaliya jabhada magaalada Laascaanood sidoo kale deegaamada ay liiska ku darsadeen ayaa ah kuwo aanay degin sidoo kalena wax saameyn ku lahayn taasina waa sababta keentay inay riyadoodu noqoto mid aan rububin dadaalka ay wadeen 10 sano ugu dambeeyayna uu noqdo hal bacaad lagu lisay Soomaaliland ayaa iyaduna jawaab ka bixin doonta waxana ay sheegi doontaa sida ay la wareediyo hoos noo xaqiijiyeen inay mas'uuliyadeeda qaadi doonto dawladda Soomaaliya talaabooyinka iyo sida oo kale isku dhacyada halkaasi ka yimaada maadaama uu sameeyay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya faragelin qaawan oo gudaha Soomaaliland ah